guud ahaan gobolka Badhan ee Somaliland waxa maanta oo sabtay si nabadgelyo uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiga dhexe waxaana barasabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Umar isduuwa wasaaradda waxbarashada gobolka Badhan Foosiye Jibriil Cali iyo maayirka magaalada Badhan Cabdalla Maxmud Faatax oo kormeer ku mareeyay dugsiyada ay ardaydu ku galayeen imtixaanka ee gudaha magaalada Badhan ayaa faahfaahin ka bixiyay sida nabadgelyada ay imtixaanku uga bilaabmay guud ahaan gobolka Badhan waxayna u rajeeyeen ardaydii imtixaanka galaysay inay guul ka soo hooyaan waxa saaka ka bilowday gobolka Badhan dhammaantii oo gaar ahaan degmada Badhan oo aan hadda ka hadlayo imtixaanaadkii shahaadiga ahaa kaas oo Somaliland oo dhan dhammaanteed ka wada bilowday isla saaka si habsami ah oo abni ah ولكن هناك مدينة كنا صعدا إن شاء الله أرضي محافظة البرمجة إني دلالان سيدي أرضي كوري سعود دلالي جرتي إيش إيو محال إيرا هذا يي موبيل إيو حسن أي حرانك يجي أنا لقوا برانبا أرض برانكا كشة امتحانات هذا هم الله يلقون وقون إن شاء الله يقول أساسي دلاليان و سيدي ورجل بحانيان ان حاله هذنا كنت ادوغا انت waxaan ka warxaysa gudoomiyaha dhamaan goobaha kale oo qabiilka maanta ay bishu tahay 19 ee bishii lixaad oo ah maalintii ay ku midaysneyd in uu dhaco ama qabsoomo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 8aad iyo fasalada 4aad ee jamhuuriyadda Somaliland alxamdulillah rabbil caalamiin ka gobol ahaan si fiican jawi qurux badan ayuu ku socdaa oo uu ku bilaabmay insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sida uu noogu dhamaado taasi waa taa oo waa mahadnaq Ilaahay baana mahad iska leh mahad kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland oo runtii markasta la socda xogta imtixaanka iyo meelaha uu marayo wasaaradda waxbarashada oo horeeyay wasiirku وسير كحجين كأجاسمها جود يقدمي حفيز كتحامات كرمتي هالكرنما ضع يددا الكريرات كا يهلك إيمان تسوتشين مصير كأرضينا منطقة فريسان سيتحان الحمد لله رب العالمين إن مركان كور بحياة قبل كا وحيتحان كأفريسان يا أرضينا دكسيجا سره وأفر بقول لح يصدن أرضي هالكأرضينا دكسيجا لحنا أيهين ان تضوا بقول يا صدح أرضي وحي كوجليان سدير يا طبعا جوابات أو جبل كأردن أو وش شيء إن كردع أو دقمة لهر هاست ماذا براجعها قل إن بران وكون وش شيء رمتي جوابها أردن سدا عن حقته كهينه إن وحوجا صعدا سحب سميله أو قروح بدن رمتي يجون وحنوم هذا علينا أو نجلس وقايب جلي ونجرب تاجن بارا صافكا gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Umar iyo gudoomiyaha degmada gudoomiye ku xigeenka runtii si fiican bay noo garab taagan yihiin ciidankii iyaga keenay waad arki doontaan marka ma sha Allah si qurux badan bay hawshaas u socotaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay imtixaankaas ku soo dhamaado guul waxa kale oo aan u ducaynaynaa inay macnaha guul ka soo hooyaan dhammaan ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga ay inuu ugu soo dhamaado guul iyo barwaaqo ayaanu rajaynaynaa insha Allah waxa saaka si toos ah u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa 19 bishii lixaad 2022 wuxuu guud ahaan uga furmay gobolka Badhan xarumihii loogu talagalay si nabadgelyo uga furmay waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Rabbi subxaanahu wa ta'aala waxaan kaloo mahad gaar ah u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland وسيرك وسارد وحبرشدا أجاسمها جود وسيرك حجينك مدح هايدا مدح واحدة اتحامات كداود اتحانك وحوص على سيها بصميلة إن شاء الله تعالى وحنورجين دونا أرضية جلسة فصلة سديدات كيو فنفور كبا قلبا نتحانك إن شاء الله تعالى ورجيننا وحن هدي شر كحكومة هان يكبر شهامبا كوض الشقين دونا وحي هرمرة إن شاء الله تعالى عيال كانوا وحنور رجين دونا إن كلمة كواد أجيل دونا waxaan ka codsanaynaa madaxay taxamaadka iyo maaragtay wasaaradda waxbarashadaba maadaama aanu joogno meel koona in ardayda had iyo jeer tixgelin gaar ah loo siiyo insha Allah taala scholarship-yada soo baxay waxa soo baxay insha Allah taala in loogu roonaan doono taasuna ay noqon doonto dhiirigelin koowaad waxaan aad iyo aad mahad gaara mar labaad ugu soo jeedinayaa gudoonka waxbarashada gobolka oo arinta xil iska saaray sidii maaragtay habsi saacadka lahayd ay maaragtay arinta uga shaqeeyeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh